السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان سلام يا دمان بمدر في سومنلاند. دورت مواد بانا يوين مدحونا اركو. دي مراي ان دي عندون ما دي وح ما مرا وح روس ما هنفليا. مركاي ان انا قاعد تشاليستين ان مدحونا لكل مو. ورملا كي وح نحيسي ان مدحونا اركان حيسي. مركا دي مركا ان دتقا كوني مدحونا هندون يا وح اللي يقولين يا كو كاينيا. ومدحونا كو جينيا اللي يقول. مركا waxaan ku dhan ugu idinka xaysan marabay ana askayn doonaan kuur marka wal leegi diiday war hebel madaxweyn wuxuu yahay war hebel bay is yaqaanana war hebel kale madaxweyn ku dhawo war kan ay halka iska yaqaanana waxaas la leegi diiday aluug iyo war idinka xaysan leegi diido marka waxaan ku xaysan maayana iskeeri marka intaas ay noqoteen in qorto qasab ay noqoteen marka marka madaxweynaha doonaya waxa la weydiisay shaqo ma samaxad ku faraysa madaxweynaha hadda dadku de kulli xulun bay ka rabaan wax kale kama rabaan iyo reer hebelmeen ay la kulmaan ka waxaan ku wada anigu madaxweynaha xilka dooni maayo oo way ka dhabtay xilka dooni maayo mabalihi dul lagu sido walaal isma qaadi karo culayskiis hebel darajo si iyo dan qabiil uma wado hebel darajo si iyo dan qabiilna uma wadaan marka ay dhigay waxaan u jeeday anigu deewo ma socdo madaxtinimada ma dooneyn madaxilna ma doonaayo in cidna de wakiil kama yihiin cidna muusa laakiin aniga rabay inaan arko madaxweynaha haday suurta gasho madaxweynaha waxaan ka rabaa inaan dib wax la yiraahdo hebel bay nin bay hebel waxa taqaan ma ku sheegayo waxaan rabaa diyaadi ay suurta gasho la kulmo markaasana wada hadli madaxweynaha haday suurto gashaan arko hadii la yiraahdo yow.